waa galabnimo talaada taariikhduna ay ku beegan tahay 12 bisha Oktoobar sanada 2020. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday ayaa ku eedeysay Adan Nisa in ay baabi'isay dhammaan cadeymihii suurtagelin lahaa in wax laga ogaado cidda ku lug lahayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaanada Aamina oo ka tirsan hay'adda Ikraan Tahliil ayaa waxa ay sheegtay guddiga loo xilsaaray baaritaanka kiiskan in hay'adda Nisa u diiday in ay wareysiyo la yeeshaan dadka lagu tuhmay in ay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil iyo in guddiga baaritaan uu ka sameeyay goobtii laga qafaashay. Maxkamadda xeer ilaalinta waxay noo cadeeyeen in kiiskan ay ku gadaamay yihiin caqabado badan oo aysan suurtagal ahayn in si sax ah loo baaro kiiska meelna uu ku dhammaado, iyaga oo sabab ugu dhigay in loo diiday inay galaan xarunta Nisa ama meeshii dhibku ka dhacay si loo helo xog sax ah, ayay tiri xildhibaanada Aamina. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegtay arrimahan oo idil in uu mas-uul ka yahay taliyaha cusub ee Nisa uu madaxweyne farmaajo magacaabo Yaasin Fari, kaasoo ay sheegtay in uusan marnaba doonin in kiiska wax lagu ogaado. Golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa warxa siyaasiya ka soo saaray dib u dhaca mar kale ku yimid jadwalka doorashooyinka dalka. Qoraalkan ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhacan oo ah kii saddexaad oo ku yimaada jadwalka doorashooyinka uu sababay in dalka uu guda galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah oo saameyn ballaaran ku yeelatay xasiloonida dalka. Sidoo kale golaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka walwalsan yihiin in ilaa iyo hadda aysan caddayn xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War saxaafadeedkan ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka dalka uu qaadayo golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo shanta hogaamiye dowlad goboleed ee dalka. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in golaha wadatashiga qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray, hay'adihii dowladda federaalka oo mudaxileedkoodii sharciga ahaa uu dhammaaday waxay taasi keentay hubanti la'aan siyaasadeed oo sababtay in hididiiladii shacabka Soomaaliyeed ay yaraato, mugdina uu hareeyo maalgashiga ganacsi, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, dincafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo jadwalkii ugu dambeeyey doorashooyinka dalka uu dib u dhac ku yimid, kaasoo dhigaya in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacdo 10 bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar oo shalay ku beegineed, iyadoo aan weli la dhammaystirin doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Daawadyaal, waxaa daawanaysaan qaybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa muddooyinkii dambe si aad ah ugu soo badanaya xilliyada habeenkii dhaca loo geysanayo mootooyinka loo yaqaano Fikonta oo inta badan ay adeegsadaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dadka ganacsatada. Mootadan ayaa muddooyinkii dambe waxay noqotay mid isticmaalkeedu aad ugu soo badanayay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, waxayna mootadan dadka isticmaala ku xusheen inay u sahlayso isku socodka halka dhalinyarada qaarna ay ku shaqaystaan. Waxaana hadda magaalada Muqdisho ku soo kordhaya burcadda dhaca u geysanaysa mootadan, kuwaasoo mararka qaar dil ama dhaawac u geysta dadka ay ka dhacayaan. Waxayna hadda noqotay wadashada mooto Fikonta halis cusub oo ku soo korortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta badan ragga hubaysan ee burcadda ah isla markaana dhaca u geysanaya mooto Fikonta ayaa askar ku labisan direeska ciidamada militariga, kuwaasoo mootooyinka ay dhacaan si iibsanaya, halka mararka qaarna la sheego inay u qaataan xerooyinka ay joogaan. Burcadda dhaca u geysta mooto Fikonta ayaa inta badan adeegsada mooto bajaaj ay ku horjaraan mootada ay dhacayaan, kadibna wadaha mootada ku qasbaan inuu ka dego kuna wareejiyo furaha, iyagoona xabad ku dhufta haddii uu isku adkeeyo. Sabtidii ayay ahayd markii rag ku labisnaa dirayska militariga Soomaaliya iskoyska Albaraka ee degmada Hodan ay ku dileen nin shacab ahaa oo ay ka dhaceen mooto Fikonta. Burcadda ayaa dilka kadib horay u sii qaatay mootada marxuumka ay ka dileen dad badan oo markii hore mooto Fikonta uu iibsaday dan ayaa hadda bilaabay inay iska dhigaan mootadaasi si noloshooda ay halis u gelin, maadaama xilligan si bareer ah
loo beegsanayo dadka wata mootooyinka Fayconta. Mootooyinka la dhaco ayaa inta badan loo safriyaa gobolada dalka si halkaasi loogu sii iibiyo isla markaana qarashaad ay u helaan. Burcad haatan abniga caasimadda Muqdisho qalqalka gelinaysa, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu wargeliyay in arrinkaasi ay wax ka qabtaan, balse ilaa iyo hadda aysan jirin tallaab hay'adaha amniga ka howlgala magaalada Muqdisho ay u qaadeen arrintaasi halista badan ee caasimadda ka soo korortay. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka sirta media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo sar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Markan haddii aynu eegno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, ayaa sheegaya in maanta ciidamada Ahlusunna Waljamiica ay isaga baxeen guud ahaan degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, taasoo ay dhowaan la wareegeen ciidamada Ahlusunna Waljamiica kadib markii ay ku soo rogaal celiyeen deegaanada gobolada dhexe. ciidamada Ahlusunna Waljamiica wata gadiidkooda dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay faaruujiyeen xarumihii ay kaga sugnaayeen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, waxa ayna gaareen deegaanka dhaca xadka kala qaybiya labada gobol Hiiraan iyo Galgaduud. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada Ahlusunna ay halkaasi ka samaysteen kastam cusub oo gadiidka ay uga qaadi doonaan lacago canshuura. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambaysay in Ahlusunna ay isaga baxdo degmadaasi oo dhowaan ay si nabdoon kula wareegtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlusunna ay haatan dib ula wareegeen maamulka Mataban oo ka bilaaba halkaasi qaadida canshuuraha. Weli ma cadda waxa hadal oo ka soo baxay saraakiisha Ahlusunna Waljamiica iyo maamulka degmada Mataban oo ku aadan arrintaasi. Dib u gurashada Ahlusunna Waljamiica ee dhinaca degmada Mataban ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Gurceel oo laga cabsi qabo in weerar ay ku soo qaadaan ciidamada darwiishta Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya. Xilli qorqoor looga digay in weerar uu ku qaado maatida ku dhaqan degmada Gurceel oo haatan barakac iyo cabsi xooggan ay soo wajahday. ciidamo ka tirsan ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii la soo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanada kale Tubaaka Korey iyo Kudu. saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in deegaanada ay la wareegeen Al-Shabaab lacaga badan ay uga qaadi jireen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, balse haatan gacanta ay ku hayaan. sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baxsanayo Al-Shabaab inta laga saarayo deegaanada iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin oo gobolka Gedo. ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, halkaasoo mararka qaar ay weerar kala duwan ka fulin jireen ururka Al-Shabaab. guud ahaan saaxiibyaal, inta aan ku soo afmeeraya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Sirta Media.